xujeedii Soomaaliyeed oo bari ahaan ku sugnaa magaalada Barkeysan ee Madiina Al Munawwara ayaa haatan bilaabay inay u soo boqolaan magaalada Barkeysan ee Makkah Al Mukarrama iyadoo qaybtii ugu horeysay xujeedaasi oo la socday baasaskii loogu talagalay ay haatan gaareen magaalada Makkah Al Mukarrama halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey kadibna toos loogu gudbay hoteello bilicsan oo ah deegaankii loogu talagalay xujeeda Soomaaliyeed oo aan ka fogeyn xaramka Barkeysan ee Makkah Al Mukarrama si xujeeda ay ugu fududaato in shanta waqti salaada ay ugu tukadaan gudaha xaramka Barkeysan ee Makkah Al Mukarrama. Haddaba xujeedaasi ayaa markii ay soo gaareen hoteladaasi lagaga hortagay cunno kala duwan, cabitaano nooc kasta leh oo ay u dheertahay takhaatiir loo soo xulay daryeelka caafimaadka xujeeda. Haddaba waxaa xusid mudan in iyadoo la fulinayo talooyinka iyo tilmaamaha wasiirka ooqafta iyo arrimaha diinta ee dalka Soomaaliya mudane Cumar Cali Roble ee ku wajahan sidii mudnaanta koowaad loo siin lahaa adeegyada ay u baahan yihiin xujeedii Soomaaliyeed ayaa waxaa mas-uuliyiinta wasaaradda ooqafta iyo arrimaha diinta ee ku sugan dalka Sacuudi Arabiya oo kaashanaysa qunsuliyad guud ee Soomaaliya ku leedahay magaalada Jidda ay si dhaba haatan uga tarjumayaan baaqi wasiir Cumar Cali Roble ee ahaa in wax kasta laga hormariyo khidmada loo fidinayo xujeeda waqtiga la gaaro moosimka xajka. Cali Shaamac Cilmi, Cali Kuus, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Sacuudi Arabiya.